tay waxa loo socday xisaabteenii form 2 ga chapter-keenii koobaad ayay ino dhamaaday maanta waxaan bilaaban doonaa chapter-keenii labaad oo aynu ku dhigan doono chapter 2 ga algebra 3 waxa loo yaqaan ay ku dhigan doono way algebra 3 ga waxyaabaha aynu ku dhigan doono waa bidayn leysan wankeega qaadan doona waxyaabaha ku dhigan doono waxa kamida factorization of linear expressions isireynta yes isireynta tibaha toosan sidoo kale solve equations xalinta isleegyada sidoo kale inequalities ka cashirkiisa koobad baan qaadan doonaa learning outcomes ka ardaygu waa inuu ku laabtaa revising waa inaad ku laabataa removing brackets in a break terto and common factors iyo waxa loo yaqaan in isirada guud common factor ka inuu ka wasaari karo ardaygu factorization by taking out common factors inuu ardaygu yes isirka ay wadaagaa ka wasaari karo simple calculations by factorization calculationada fudud ee loo adeegsado factorization-ka equivalent fractions tatabiyada isku dhigma inaad heli karto simplify algebraic fractions tatabiyada algebrada aad fudayn karto maxaad ku haystaa meesha algebra is a branch of mathematics waa qayb xisaabta kamida concern oo khusaysa the study of relation xiriirka ka dhexeeya the study of relation xiriirka ka dhexeeya quantities together haddii isku tagay yes with geometry analysis iyadoo la sameeyay falanqay geometry removing the brackets sidee baa bracketka looga saaraa always had iyo jeer waa revision bay u tahay tani removing the bracket maxaad yeelaysaa markaad markaad ka saarisa bracketka tibix walba oo bracketka gudihiisa ku jirta waxaad ku dhifanaysaa nambarka break si yeelo 4x minus 2 haye waxay ila mid tahay minus 2 haye 2x minus 3 maxaan yeelayaa nambarka bracketka banaankiisa yaala wuxuu ku dhacayaa inta nambar ee bracketka gudihiisa ku jira isagoo calaamadiisa ka taxadiriso muxuu ii yahay 4x minus 2 haye ku dhifa kan waa minus 4x bala 6 bal if you take labadana isla baxaya midna waa plus midna waa minus labadana waa kala go'ayaan labadana waa kala go'ayaan because of what midna waa plus midna waa minus weey maxay ii tahay sheeg waa 4 waxaad haysataa here we have waxaad haysataa 4x minus 4 4x minus 2 iyo 2x 2x minus 2 baad haysatay labadaas maxay yihiin labadaas markay kala go'aan labadaasina midna waa plus midna waa minus plus 4 baa soo haris this is plus 4 meeshaasi halka qaldani waxay tahay halka gadaale ayaa qaldan ee saddexda laga dhigay baa lixa ka kala biida maxaad haystaa minus 2 loo qaybiyay 2x divided by 4 minus 4y divided by 6 minus 2 maxaan yeeli karaa minus 2 gan ku garaac waxa gudaha ku jira order this is minus 4x loo qaybiyay 4 plus 2 markuu ku minus 2 markuu ku dhaco calaamada plus buu ka dhigayaa plus 8 way divided by 6 ma plus 4 baad istaa maxaad yeeli kartaa labadani way isa bixiin minus x baa soo haraysa minus x labadan isku fudee 4 divided by 3y plus 4 baa soo haris maxaad sameyn kartaa hooseeyaha LCM-ka kanu ku dhacaya iyo kaas LCM-ku waa minus 3x plus 4y plus 12 oo loo qaybiyay 3 very simple because of waa maxay xaqan maxaan ku dhifakaray LCM-kogu halkan ardaydu qaabka ay u fahmi karaan muxuu ii yahay ii fiirso sidaasaad u dhigataa halkan 3 baa tirada halkan hal baa u qaybsan 3 hal uu ku dhacayo waa minus 3x 3 haddaan u qaybiyo waa 3 4 haddaan ku dhifto waa maxay 4y yes bala 16 kaana hal baa u qaybsan that's very simple maxay kala dhistaa remove the bracket tani ka saar bracketka this is very simple tani aad bay u fududahay maxaad yeeli kartaa when we wanted to remove the bracket markaad rabto inaad bracketka ka saarto what you can say maxaad oran kartaa ee fiirso I can say waxaan oran karaa minus 3x haye minus 2x square haye minus 4y balas 7 yuu ku dhacayaa minus 3 gari waxa gudaha ku jira oo dhan minus iyo minus balas 6x cubic buu ii yahay 6x cubic balas minus iyo minus balas 12xy minus iyo balasna muxuu ii noqonayaa minus minus 3x that's very simple number markaad bracket ka saariso bracket gudihiisa wixii ku jira oo dhan maxaa dhaca ayuu ku dhaca nambarka banaanka yaala factorization by taking out common factor inaad isirka ay wadaagaa ka wasaarto factorization is the process factorization waa habka finding the factor lagu helo isirka
or finding what multiply together to get an expression. Amma wixii tibixda lagu dhiftay saa tibixdi weesho. Factorization is also opposite of expanding. Factorization ku waxay ka soo horjeedaa expand kala bix ama fudud. Yes, inaad bracket ka rim ka remove kareeso. Factorization ba ka soo horjeedaa. Maxaa meesha ku haysta? 5y waxaad ku haysataa 5y minus 15 maxaa ka wada bixi kara 5 5 ba i wada qaybsami kartaa 5y minus 3 marka kula yahay 5 ba ka wada bixi kartaa nambarka u wada qaybsamaa loo jeeda maxaa ku haysataa waxaad ku haysataa nambarka u wada qaybsami kare tirooyinkaaga aad haysato what we have maxaa haysataa 12 ab balas 18 a baan haystaa maxaa ka wada bixi kara 6a number aanta 6 ba ka wada bixi karta xarfahana a 6a markaan ka saaro wareebisay maxaa ii soo haray 2b ba halkan ii soo hadha waayo 6a hadii loo qaybiyo 2b ba soo haraysa balaas halkana waxa ii soo haraysa 3 very simple maxaa haysataa 2 by r square balaas 2 by r h maxaa ka wada saari kara 2 iyo 2 by iyo by r iyo r 2 by r hadda ka saaro maxaa ii soo haray r plus h ba ii soo haray very simple waxa baysata 3 a square b oo laga jaray 9 a b square plus 15 a b aniga si taxaddar leh isoo fiirso saddexda hor gale saddexda sagaalka iyo 15ka saddex baa ka wada bixi karta AB AB square AB kaliya waxa ka wada bixi karta AB kaliya marka ka saara 3 AB halka waxa ku soo hadhay 3 gi waa baxay labadii A mid baa baxay hal mid baa soo haray A halka B this is A adi laba yahay A square baa laba A bay hayd mid baa baxday midna waa ku hadhay weey macnaheegu halkan ii sheeg saddex markay sagaalkii ka baxday saddex baa soo haray eedi waa baxday labadii bi mid baa soo haray sabri fiirseeg balaas 5 iyo 15kii saddex baa loo qaybiyay 5 baa soo hadhay eebina waa baxday 5 kaliya very simple wax ka fudud ma leh maxaad istaay fiirseeg highest common factor isirweynaha ay wadaagaan sidee baa isirweynaha ay wadaagaan loo soo saartaa marka aad soo saarayso isirweynaha ay laba number wadaagaan waxa lagaaga baahan yahay the following steps talaabooyinkan baa lagaaga baahan yahay hadda bal taxaddar kale muuji maxaad haysataa here we have waxaad haysataa 6xy and 18x square maxaad yeelisaa 6xy maxaan u dhiga karaa it will be 2 times hadda bal fiirseeg 3 times x times y sidee bay ka timiday lixdiisa aan u jeexo waa laba waa saddex iyo saddex iyo hal xaraf iyo xarafkiina waan dhigtay very simple maxay kale ii tahay ii fiirso maxay kale ii tahay 18 ka ii fiirso x square 18 ka saa igu jeex waa 18 taa saata waa laba waa sagaal waa saddex waa saddex waa saddex muxuu ii yahay 2 times 3 square times x square hadda maxaad isitay marka la soo saarinayo highest common factor ka isirweynaha ay wadaagaan maxaa la sameyn jiray wixii ay wadaagaan mid ka powerka yar la soo qaado wixii aysan wadaagina ka tag hadda bar halka eeg waxa ay wadaagaan midkii powerka yar leh waxa aysan wadaagina ka tag maxaa la haysaa laba iyo laba way wadaagaan waana isku power soo qaado highest common factor bari fiirsay haye saddex iyo saddex waa la wadaagaa laakiin midan baa power yar times saddex soo qaado x iyo x waa la wadaagaa laakiin midan baa power yar times x isku dhifo maxay ii tahay 6x haye isirweynaha ay wadaagaan waa 6x labadaasi maxay kala haysataa bal sheegane su'aasha kale su'aasha kale maxaad meesha ku haysataa waxaad ku haysataa 8 BQ and haye 24 B square where 8 BQ waxay ila mid tahay sideedii sida hadaa sideedisa sideedii hadaa saw dhigato waa labo waa afar labo waa labo labo waa hal waa 2 power 3 times B times Q 24 B square maxay ila mid tahay
ee fiirsa 24 taydu sida ay noqoto bari fiirso 24 sida hadaan u jeexo waa 2 waa 12 2 waa 6 2 waa 3 3 waa hal maxaan u kara 2 power 3 times 3 times b squared maxaa la wadaaga 2 iyo 2 la wadaaga 2 iyo 2 midkeeba power yar midkee power yar waa isku power highest common factor soo qaado oo waa 2 power 3 lagu dhiftay 3 iyo 3 lama wadaago B iyo B waa la wadaaga midka power ka yar leh Q iyo Q la ma wadaago maxay ii noqolaysa 8 B bay ii noqolaysa very simple su'aasha tobnaad su'aasha C-da iyo su'aasha B-da inaad ka shaqeyso highest common factor ka soo saarto maxaadaysa simplification by calculation sidee baa calculation ka loogu adeegsan kara bal waxay tahay ii fiirsay qaabka aan calculation ka ugu adeegsado bal ii fiirso how to solve baa kugu filan one example is enough how to solve kugu filan maxaad yeelaysa sidee bay sirintaas ii tahay maxaad yeelaysa waxaad haysataa 34 lagu dhiftay 48 balas 34 lagu dhiftay 52 adeer maxaa yeela very simple weer maxaa la wadaagaa 34 ka isiree oo banaanka ka dhig maxaan ula kala 34 halka ii dhig maxaa soo haray 48 balas 52 haye 34 labadan isku dar 100 haye muxuu dhiyay 3 iya afar boqol bal ifirsay a very simple way hab yar oo fudud maxaad haysataa 3 divided by 4 times what 103 oo laga jaray 3 divided by 4 lagu dhiftay 93 3 divided by 4 baa lagu daagaa markaan ka saaro waa 103 laga jaray 93 this is 3 divided by 4 muxuu ii yahay afartan bal ifirsay labada markaan kala jaro afartan hadaan u qaybiyo waa 10 kiina 3 ku dhifo this is 4 we very simple maxay kala haysataa factorization of expressions tibaha aadka u dhaadheer leh qaabka loo isireeyo sidee baa loo isireeyaa expressionska aadka u dhaadheer maxaad yeelaysa what will it feel so maxaad haysataa d times way 3h plus k minus 4d square adeero meeshan iyo meeshan maxay wadaagaan d bay wadaagaan d marka ka saaro waa 3h plus k minus 4d waay maxay ahayd b square baahayd hal d baa ka baxday maxay kala haystaa war bal ii fiirsay this is su'aasha soo kala waa dheertay bc lagu dhiftay maxay ii sheega 3d plus e oo laga jaray su'aasha waxba ka soo fiirso bc oo lagu dhiftay d minus 2e fadlan waxaan kugula tartaarmayaa markaad nooca isireynayso adeerow si degan oo taxadir leh deganaan maxaa la wadaagaa bc iyo BC laakiin aqligaaga la kaasho halkaan maxaa yaala minus baa yaal minus kaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa tibxaha dambe siduu ugu yeelanayaa t plus minus buu ka dhigay t minus plus buu ka dhigay maxaynu ka wada isireynaa BC sidaa markaan BC uga saaro maxaa ii haray 3D plus E halkan maxaa ii yaala minus baa ii yaala halkaas waxay noqonaysaa plus haye maxay ii tahay minus d plus 2e and then wareysay b minus c labada d way kala go'ayaan waa 2d labadana way isku tagi waa 3e very simple maxaa kaa rabaa su'aasha waxa kaa tusay markaad bc ka wasaarto tibixda dambe calaamada minuska inay saameyn ku yeelanayso waxaad haysataa meesha ay fiirso waa la mid kuwa kalena xabada f oo kale haddaan ka shaqeeyo ii fiirso waa la mid taasina maxay ii tahay waxaad haysataa here we have waxaad ku haysataa meeshaas meesha waxaad ku haysataa f hadaan ka shaqeeyo we have f minus g all isku lagu dhiftay 4e laga jaray bari fiirsay f minus g whole square maxay ii tahay f minus g baa laba jeer ku jirtay ka dhigantahay halkana hal mar bay ku jirtaa f minus g markaan ka saaro halkan maxay ahaaday 4e halkan f minus e imisa jeer bay ku jirtaa laba jeer midi markay baxdo hal mid baa ku soo hadha hal mid markay ku soo hadho maxaa ii haraya calaamada minuska ah waxa saameyn ku yeelan doonta minuska saameyn ku yeelan doon minuska maxay ii tahay minus bracket f minus g bar ii fiirsi eeg waayo hal mid baa baxday square-kii calaamadana ku waraysaa may ku yeelan f minus g bracket bar ii fiirsay 4e minus
F plus G. This is very simple. Yeah, yeah, كل شيء. على مطني مع الكل يرتدي. minus بكرتي تبي حاسة بري فيرسي. تبي حدي minus كهيد. plus T plus كهيد من minus بكرتي. وحد كويس تاع. factorization by grouping. كوحين مركلو إسرائيلي الجبرية. محل يدي كره. كوحين مركادي إسرائيلي سو الجبرية. we can say محاب ولا كرتا. وحد تبي رسي. C X plus C Y plus 2 D X. Paras 2dy maxaa yeel kara adeeru geesta isku qabo labadan geesta isku qabo maxaa ka wada baxaa c ka saar x paras y ba isoo hada maxaa ka saara 2d ka saar x paras y ba isoo hada labada banaanka isku qabo c plus 2d oo lagu dhiftay maxay x paras y x paras y a very simple way we maxaa dhista waa lamid waxa soo dhalin inaad labadii group koox isku qabo karto they are also the methods qaabkaasi lamid yahay waxa haysataa lowest common multiple isir weeyahay u daagaan labada number hadda haysato isir weeyin isir yaraha ay wadaagaan lowest common multiple dhufsan yaraha ay wadaagaan maxaa tabay kartaa we can say balay fiirsa halkaas dhufsan yaraha ay wadaagaan say loo soo saarta 8a waxay ku aan 8a aan 6a ba haysataa 8a waxay iramtay 2 power 3 oo lagu dhiftay a 6a na waxay iramtay haye 2 times 3 times a bay iramtay wareysay waa maxaa loo kala LCM muxuu ilaamid yahay labadan bari fiirseeg labadan bari fiirso isir weyn dhufsan yar ay wadaagaan ka yar baa la soo qaadan jiray waa 2 power 3 maxaa la sameey jiray wixii ay wadaagaan midka powerka weyn baa soo qaata waxaysan wadaagina waa laga tiri jiray times a this is 8a way halkaas ku soo koobi doona cashirkeena factorization wax soo qaadanay highest common factor iyo lowest common multiple ka wadaagaan okay aad baad u mahadsantiin way aad ma sidoo